بسم الله سلام الله عليكم انتن سوغنا تنتيو سلام تسي رديان سلام كبعدش اردي ولي بميلون هاسينك قد بياني عشركة تم إلي هات بوغ براكتيس ان بروغرس يونيت كي كوات عشركة او عيوان شي اي بولايت ريكوست ولي بانا هاني كلاري ريكورتانا عشر يدون او كجران افك سومالي غل هجد مايك امحاد تيرغي او كفاسرين سي دي كجران إيميل ده أدرس جوشال إين أدن لوف لوفتة at hotmail.com أما أدم space increase at hotmail.com يعني كلا هري ريكورتان ولي بنا برنامج كون هسين ديرسي هاي بعد ما المينتين نبدي والبرشاد جيل ولي بنا إتشي هسين كديرسي هاي مالن أدن إنجريس أو أسمر والبديارن إيه انتي هولون سي إخلاصي عن قبضة A polite request. If you park your car in the wrong place, a traffic police will soon find it. You will be very lucky if he lets you go without ticket. However, this does not always happen. Traffic police are sometimes very polite. During a holiday in Sweden, I found this note on my car. Sir, we welcome you to our city. This is a no parking area. You will enjoy your stay here if you pay attention to our street signs. This note is only a reminder. If you receive a request like this, you cannot fail to obey it. Arday asharkum waliba ka sheekayaa wala la eraw conditional. Sharud leed waliba wala la eraw ya ka dhisanya ya erafadi. Condition ولي بوها ولا شروط شروط الشيء أو شروط لي ولا لا يرى شروط شروط لي بك هذا لا يجيو ما إت شروط ده بنا جلعي هدي أنا ساس هذا الهاي ساس أنا كذا فدي هدي أنا هنتهى هاي سد فدي راح هاي سد فدي هدي أنا أقول له هذا فدي مدح وينه هذا الك الصومالي أنا كذا فدي هدي أنا هو جامي كوحد أنا كذا الهاي دي بدأ مرحلة تكيد جيس ده الهاي إيه ولي لمده A polite request. Polite wali balle ray. Edeb low ama asloob leh. Polite wali balle laka ma'na yey. Asloob leh ama edeb leh. Wali edeb tille ama wali asloob tille. Wali balle ray. Polite. Request may ee. Request wali bua. Otsu. Otsu. Wali ada otsu das. Polite request wali bua. Otsu. Oh. edeb leh ixtiraam leh iyo la ere markan meelun wali baleya if hadi malku waayo conditional if hadi you are the park hadi ada dhikata ba macni park wali bal ka macnaayay dhikadaw ka baabuurka markii parking ama meel la dhikadaw If you park haddi aad dhikato your car baabuurka haddi aad dhikato in the wrong place meel qaldan haddi aad dhikato ama meelo qaldan meel qaldan ma aha meel qaldan hoob aad dhikato meel is loogiyo markaas if you park haddi aad dhikato ama ka parking garaysato your car baabuurka haddi aad dhikato in the wrong place meel qaldan hoob aad dhikato A traffic policeman. Traffic the police will soon ya islamar kiba find it. Aragadon am heladon baburka. Meelik aldana isi ada dekati. Islamar ki traffic the police wareegas oo baburta meelik aldan ii wali sahan shal fi firiyasa oo control ka sey subiyasa hanese ya madiba arage. If you park haddi aad dhikato your car baabuurka haddi aad dhikato in the wrong place meel la qaldan haddi aad baabuurka dhikato a traffic policeman lambalise ama lambolis oo traffic oo qaabilsan baabuurta sahawsho will soon yaa isla markiiba find it hela doona baabuurka meel la qaldan you other will be waliba nagada doonte Very lucky ko aad nasiib aan leenagada doonto
you will be very lucky ad eeda nasiib aan weeldada doonta if haddii hiilankaasay booliiska taraafikada ah lets you ad ka afi ama ka dhaafa ama kan ogolaada haddii uu sikin ogolaada go into other but without a ticket adagoo wal canshuur ah ama wal ganaax ah ama wal ticket ah macnaheedu haysan ama dibna hob kan ogolaad inta ada bata nasiiba aad ugu weeldada doonto sida caadada ata poobada baabuurka meel galdan dhikata walka ganaaxow laakiin hobada laakiin ganaaxnay adiga baabuurka meel galdan dhikatay haddan la ka fasax nasiib iyo aad ugu weeldada doonto if you back haddii aad dhikato your car baabuurka haddii aad dhikato in the wrong place meel galdan hooda baabuurka ka parking garaysata ama dhikata a traffic policeman lan traffic of place a will soon ya isla markiiba find it hela doon baabuurka meel galdan u siyaala you are will be very lucky ed ban nasiiban weelada doont ed nasiiban weelada doont if haddi hi lankaasay traffickada booliska eh lets you are ka afi ama ka dhaafa macnii king ogolaada go anti other but without ticket adigo wal ticket eh ama wal cashuure bandib ticket macnaa shay ma cashuur leeyo garis li dhiibow however se kastaba haato this tang tang may et macnii aranta tang eh wali buu aha iyado baabuurka meel galdan ada dhikatay place ki hoos arago waana king ogolaada anti adago wal ganaax ba dibna anti ada bat king ogolaada ya this tang la macna ta this aranta tang eh does not always markasta happen madiyas matkasta madiyas ah madiyas markasta traffic police traffic kada booliska ama booliska traffic kada eh are sometimes are wali ba ayina sometimes madda madda wali ba ayina very polite very hanu eed polite edeb le hanu eed akhyaran eh hanu eed indagan hanu eed asluub low during until ka gudu jare a holiday fasax anti la ka gudu jare in sweden gudaha wadanka sweden anti fasax la ka gudu jare I and found wali behelayeri this night ogaysiis kunga heli night wali buha ogaysiisu wargilin wargiliyow I found an wali behelayeri this night ogaysiis kunga heli digniintu nga heli night wali bu digniimu asalka af mike digniimu ogaysiisna ay during until ku gudu jari a holiday fasax until ku gudu jari in sweden dalka sweden anti fasax ku gudu jari I found an wali behelay lankan anti sweden roogiya dareema samarkan fasaxgi I found an wali ba aragay ama helay this night digniintun wali ba helay okay helay on elenta my car baaburkay elenta si digniintun ka helay digniinta may la tamarkan quotation ama ilun saan in punctuation digniintu wali ba lata warqadda ka qoran sire mudana we on welcome hadhawayana you adha ki dhawayana to our city biladkan ama biladkan ha ki dhawayan biladkan ha ki dhawayan sir mudana we welcome you on ha ki dhawayana to our city biladkan ama biladkan ha ki dhawayan this kan is wali buwa ama tan wali baata a no parking area no did mu a no parking area area met meelu this is tan wali baata ama meelun wali baata a no parking area meel baabuur tablin dhikadaanu mamnuuc ka eta meelun baabuur mal dhik karo meelun baabuur mal dhik karo
أدم فانتي يو أذا هذا الكيات دريره will enjoy you أذا will enjoy كراحي سدا don't كراحي سدا don't ما كراحي سدا don't your stay روغوكا هير وميلة تن إيه دالكيا غرايه كراهي سيدا دونت if you had the other pay attention أذا كتاح ديرتا to our street signs على مدو جيتكين جيتكين على مدو شي أما جيتكان على مدو شي هوبا أذا كتاح ديرتا كراهي سيدا دونت روغوكا بلتكين This night, digniintung is wali ba'ata only shaleedi wali ba'ata a reminder hasus layu until ka hasus layu arantas. If haddi you ad receive ad hello ama godont ama oblot. If you receive haddi ad hello a request otsa like latoe this kan latoe. Otsa kan hata e haddi ad hello you ada cannot ma awoodo karto fail anti ada ka guul daroysata to obey anti ada fully da ama oogta it otsaga say wali usay macni haddi ada hello otsa kan hata e oo laki wani yow oo anti ada ka taxadarta jidkan calaamadooshay meel qaldan anti baawur kaliin dhigada korna haatay e hadii ada hello you cannot fail to obey it macnihi anti ada fuliida wali sharciga dalkan ka jar dhigada ka baaburka meelo la shalmaro e ma ku guul daroysada doonto faham santa markaas wali sidis dalka systemka baaburta linka wadaa eeyee laakiin su'aal is warsanay una dalkan ka warma يا تتكون ميلو ير او بابور دلدن لدكي يلسك غنا هي هو اسحان لكين فلونا اوغيسيسك نوع هاتا الى كسي بدنان ديان لكن دلكن شرعك جرو اسك شرعك جره او بابور تو شل حغايو معنيه علامه له جديدكي traffic tii dadka haytii tii nalateediba suruno adduunyo shal dareerto nin iska xad gudubaana jare ma jaro ku warrama behe dalkan oo barafka ku badaayo oo libiloodna dadka dharaamanyin libiloodna dadka geedo dharaamanyin hadii iyo antung nidaam ee dalsho iyo weel dhadeen dalkan ku wara maab oo sidoo kun isada boqol sodon isada kilometer oo xeeb alle oo la ka tiriya xeebta inka weyn ama inka dheer inka billeedan qaarada afrika madamadona wali balayn xeebta lamaad inka dheer inka billeedan qaarada afrika oo tan koowaad south africa oo leeyin laakiin haaska duub sidoo kun isada boqol sodon isada kilometer xeeb dhererse ulka badaasay ka fadhiidona maranki ama jidki adduunyada maraasi e dhaarado adduunyada iska hiraaso afrika aasi hoola fada xataa australia linka baxa karo america meel walba badaana jid in maraw lama webi laho jubbi ishabeel dadka soomaalida ku nool weliba laleeyaho gobole koonfureed gaas ahaan lama shabeel ama lama shibeel i lama jubba i hiiran layla taaba goboleedun i bay litun gobole hoo la taaba waliba daraasadda adduunyada sheegaysa inti boqol iyo konton milyan oo dad ah beerogaasi hoo bisi fayla fertilizer link subiyo cultivation link subi inti boqol iyo konton milyan oo dad ah irsaagad iyo quududu koran si litaasay goboleh ka baa koran litaas gobol la ka saara koro boqol iyo konton milyan qiyaastee may at Ethiopia la qiyaasay 80 milyan 70 hayti horti sidii la sheegay jaray 80 milyan oo Ethiopia Kenya badi baho fa sodon shanga la sheegay 40 kuwel 40 40 i wali ba inis JS e 80 inis J 120 wali ba ka daraase 40
بقول إلا باتن هايستا ولي با انجيسي سد مليون او اريتري اه بقول إلا باتن اي سد مليون او داد اه ولي با انجيسي جيبوتي او هال مليون اه اما كوير هال مليون ليه كاقات بقول لباتن اي افر مليون ونا صدن اشان مليون اما فرتن مليون ما كيريني لكن الدنيا ده مدي إيه لان توس نينتري ملا إلهي نساب سنة لكن الدنيا ده إتوبي او تلباتن مليون اي مركي ونا اسكرديني او وانا جوكايني سنينين بارجي بي او معنيه او ابسن اني كريدو ولي بلا ريس سو مالي دي سيد اما تومن مليون ليو لكن تاس بيانو صدق ايشان اما فرطان ما كيارو اما تون او جي كسا داريرتو شان تاك عارو دي ميرو بروك دو ديبت دي ان ميغا روك دو شان تضابة تومن روك دو سيد مليون لي مليون ديبت دي روك دو ولي دالك روك جي كسا نا بدا دو هاين لهم داتكي وانا داما دو هاين كسو هاي تاي حاس كتا دوب سو مالي تومن مليون ميرنا تومن شان كويل تومن ولي بان جي سي بغلي لباتن اسا دي مليون بقول إيش صدق إيش سد مليون أوكي سويدان ما يلره سويدان ولي بالليا صدق مليون صدق شن مليون أوكي سويدان لبعتن مليون حقات أتوم إيش شن مليون حقات توم إيش شن مليون أو سويدان لا حقادي هو بلس كده دارا إثيوبيا سويدان كينيا كده ده إريتري سومالي أو دن يدو بد مشروع ملاي لين شان يدو شدال هنسارنا صومالي غوبل شدال انك جرن مجر تو بياشي اغنى ملول بتو بي لك هرري دولدي كعانك سياد برا كستنا يدو والكلب لين غوبل مشروع كلا لين شان لتاسي غوبل لي هو بيرش لا ابو روسي فايل لين ابو روسي فايل لين بيرو كالتيفيشن اي فيرتلايزر سيدي هنانك صحده هاي صومالي دو ولان بيرد جرتي hanaanka fidinta beeraha iyo tijaabada laakiin nagu si dhab ah leen beera Ethiopia Eritrea Djibouti Sudan Irsaaqda iyo Soomaali Irsaaq ka filino iyo geed kasta aaman iyo min kasta aaman ka baa korta taas bedel shan nagu dhulka nooca si haysana adduunyada meel walba ka dhibaataysana meel walba ka toqsado hayn meel walba galantaano horsan meel walba waana dhulki usabwaan ريغيتي يا تريو ريغي ولي باتري ابو انترش ولي بري دول كان هودن كه ا الي ان هيبي هانتدو كبوتو كوين دي سابنتين اسين هاسوسيه وري ريغيتي مر ولب ولا كاسوسياس لكن ولي بلين باهنيا تدول كقادت هذا الشيء ها هو وايل هذا الشيء لو ولفن ما هي ورابن ها ورابو والعام مهلفن ما هيني هذا كي ريغيت مركن ريغي ولي بليا لتا دولكان هودن كي اي اللي ان هبي هانتدو كبوتو كوهين دي سابنتين سين هسو سيه ويري داد كو برشاي مسير كوران كوهين دي سابنتين ميلا ان اللها كوهين دي سابنتين ان اره لما دا بيس تولي والبا عاد فيد اينا نسكليني مايكن تولي هور مركو اي ديريكتو كيدو لكو هلاو هانتدو كبوتو سين هسوسية يا ارتي ريغيتا ريغيتا هذا الشيء يدو وذ ولي باتري هانو هيدت شو لا آمو هانو هامبليو لا آمو هانو مراشو لا آمو هانو هابكاديو اي هيلب شو لا آمو ريغي اي اولون ده فجيتي هاي سدي يا تري ريغيتا hadalka wadata waliba lata hunguri dartis hamar minka guuraw hunguri dartis galnya min hor sadaw tega waliba lata dulkeng hodanka e alli in hibey hantudo kabuto kuhin de sabantin asin hasusiye hor marko idarigdo geedo lako helaw hantudo kabuto kuhin de sabantin asin hasusiye hano le hergalaw hoos jo gobob e hano lo hursudaw himil i golol e jirit hanunta toosan bedka king habogasa hungul ki i arfagi hereri haysade yeri hunguru dartis hamar min ka guraw hunguru dartis galnya min hursudaw fegay wali ballata dulkay hodanka e
ali in hibeyi hantada kabuto kuinda sabanting asing hasusi hormarko idaregdo geedo loke halaw hantada kabuto sing hasusi rigawali balata hanged i golong huri i galanje hurbung i dakal hano lak qorow i mbaawi haysada hungura dartis hamar minka gura hungura dartis kalnya min horsada u kastena dulka nooca si haysan oo reegayta hadalkaas iyo ka abirti laakiin nasiib daradii bedelka taas keega may ka sagogna inta dulka saybir la ka baahada la ka bararo la ka dhimada baaha dartis markin ilaahayna gorodsi a polite request اسلوبله if you back hadii aad dhigtay your car baabuurka hadii aad dhigtay in the wrong place meel qald meel qaldan a traffic policeman lan police traffic will soon find it yeah isla markii ba araga doona baabuurka you will be very lucky ada eeda nasiib in well do don't if he lets you hadii aad keen ogolaada traffic kada lankaasay booliska ee go without a ticket inta aad bat adigo ticket ama wal ashuureen dibna ama ganah however si kastaba haato this does not always happen tan mar walba ma dhiyaas traffic police booliska traffic kada eh are sometimes very polite madamadu eed iyo asluub in leeyin during intil ka gudu jaray a holiday fasaxi fasaxagi in sweden dalka sweden I found this note on my car digniintung ama ogaysiiskun waliba ka helay baabuurkay ilentis iyadoo qoran sair mudana we welcome you hakee dhawaayana unato our city beledkayna hakee dhawaayana this is a no parking area meelung waliba meel baabuur balin dhikaanu you will enjoy adaka raaxaysado don't your stay here rogowka anta eh if you pay attention hadii adaka taxadirta to our street signs alaamado jidkayn this Noit ogaysiiskun is only a reminder waliba ayaa shaleedis macnii waliba ayaa xasuusiilayo if you receive hadii aad hel ama qoblood ama gudoont a request like this codsakan hange hadii aad gadoonta you cannot fail to obey it intii aad fulidam ku guul daraysada doonta comprehension braces and composition fahan gaaban condition ka araga doona comprehension braces waliba fahan gaaban and composition iyo alifaadu answer ka jawaab la kaari this question is su'aalugun in not more than walan ka badanayn 55 words kontong ishan eray walan ka badanayn ka jawaab la kaari su'aalugun ko do traffic police traffickada booliska traffickada eh usually badana give you kasiyana a ticket ticket kasiyana ama ganax kasiyana if you park hadii aad dhigtay your car baabuurka in the wrong place meel qaldan or not in bonito maya garatay to traffic police talaf police ka traffickada eh usually give you badana ka siyaayana a ticket ticket ka siyaayana if you park hadii aad dhigato your car baabuurka in the wrong place meel qaldan or not in bonito ma ka siyaaya jawaabtu wali buu traffic police traffickada police ka usually badana give me an siyaayan a ticket ganaha siyaayan if I park hadii aan dhigada my car baabuurkay in the wrong place meel qaldan jawaabtu waa taa jawaabti oo koobagna wali buu traffic police usually give me a ticket if I park my car in the wrong place lambar lama when am did the writer am lan ka qoraaga eh finally a polite note ogaysiis asluuble ama digniin asluuble am ka heli on his car baabuur yey elentis When did the writer find a polite note on his car? Lankan o qoraage eh eme digniin edeble kaheli elenta baaburshay. Wali balena during intilika gudajari in Sweden during intilika gudajari the holiday fasaha in Sweden o guda Sweden eh the writer lanka qoraage eh found wali behelay a polite note oga digning asluuble iyo ka heli on his car baabur yey elentis jawaabti oo kooban wali buu
during the holiday in Sweden. The writer found a polite note on his car. Lambert said, "What did May, the traffic police, police traffic May want Fadai him usaka Fadai to do in Tisusopi?" May Fadai. May Fadai lanka beliska. Wali balana, the traffic police, traffic the police wanted waliba Fadai him us waliba ka Fadai that he does not put anti us and digna that he does not park anti us us and kab and dikkana his car babur shay a no parking area and bonnet waliba erkornaham the traffic police traffic the police wanted him waliba Fadai us to keep anti us ilali the street sign is alamado jitka jibabti o koban that the traffic police ama the traffic police wanted him to keep the street signs. Lambar afar, can anyone gofna awoodo kore fail intii us ku guul daraysada ama an fulina fail to obey intii us an fulina a request codsa like this kan oo kale eh or not an bonayto maya jibabti wali buwa anyone gofna cannot ma awoodo kore fail to obey intii us ku guul daraysada and fulinta usa fuliyaw a request like this otsa kan hang a jawabti o kooban no one can fail to obey a request like this key structure is walibwa furaga dismiyalku if you open hadi ad furta the door ilbabka hadi ad furta you will get ad waliba hela donta a surprise layab yaaba donta conditionalu hadi ad furta ilbabka ad yaaba donta haddi ya ka jart hoona furnen study baroy la kari these sentences jumlado ugu baroy ka pay close attention ka taxadir la kari to the words erayo in italics of farta jifta ka jara ka taxadir erayoga say waliba ka barayna sharuuda ka barayan study baroy la kari these sentences jumlado ugu baroy pay close attention ka taxadir la kari may ka taxdiras to the words erayo in italics of farta jifta ka jaran if hadi he us is out hadi us maganya I'll an call how han weeri doona tomorrow bari how han weeri doona call han weerow ka telefoonka I wala lamid eh yelling isticmaale ha hadi us maganya hadi la kareeba han weeri doona lay if hadi it rains roob gubadaw tomorrow bir haddi mandar gubadaw mandaru af mayka asalka roob asalu mandar ya kasi asalsan if haddi it rains mandar gubadaw tomorrow bir haddi mandar gubadaw we on shall stay wali bar rogu dogne at home it daino rogu don may matal lekin home ya wali ba eta id tidanu haddi mandar gubadaw una idaino rogu don ama idaano rogu don you are you'll miss why you don't the train tarank why you don't if hadi you are don't hurry hadi ad and degdegna hadi ad and ka enis kabalna degdegna mayu kabal ya kasi asrsan ama kasi asalsan regay maitari ho ikurto ikarkabay tob an ee ada miskasano merne ho ikurto an ikarkabayta anni ada miskasano melin ereya kabay kabal ikuran lamadan ba mike sto arabio hob on kusopin waliba lamad e degdeg af mike asriga aw arayo shal baranen afka lakin kuran ikabal kabalan ikurami kuramaw lamadan asal ku eh degdeg sidiidas erayna isto degdeg kuran ikabal ho ikurto ikal ikarkabayto ba anay adamiska san karkabayo kuramaw kabalaw degdeg afartun isto markan wali balana
you will miss otherwise don't the train train why don't if you don't hurry hadii aad aan kuurana ama hadii aad in iskara kabayna ama hadii aad in degdegna ha if you see him hadii aad us aragda will you tell him and sheega don't about him about it aren't maani walaaga say in sheega don't wali kasabsin if he hadii us is working us shaqeeyo haya I shall not disturb him anuma kashkashada doon. Macnihi kashkashadi shaqadu uu markan saasan garoy. Shaqeeda maka kashkashada doona anfasiroy. If I have time, haddi ana wakta haye, I shall ana be writing to him. I ana shall be writing hansiik ora doona to him usi hansiik ora doona tomorrow. Bir hansiik ora doon. Wali balilee meelum, heel. He will usa come tomorrow berri koyo doona if he can hadi usa kara kora ama hadi usa awoodo kora wali balilaya if they can hadi iyo help you adaka kaalmayo koran ama ka caawi koran they will ka kaalmayo doona hadal gaaban sharuuda ka jaat kulli if you make hadi ada suubida a mistake hadi ada galad suubida ama haddii aad galad suubida correct sah la kaari it galadkaas sah if you don't like haddii aad jeelayna the food hunguriga haddii aad jeelayna don't eat it an antoy sasa fayle hobad walaad ka shakida ama jeelayna mal ama haddii kale ka jiradaas please fallan don't disturb him us an kashkashaadoy oo wali ba shaqada an kashkashaadoy if he is busy haddii uu mashquul sanyo exercises Wolibolili you. How many times mega wakta e has the word ereika word mega wakta e ereika if le erow been used to ling isticmaali in the passage or meda mega talk yalla isticmaali tiriyana Wolibalana 1 2 3 4 5 6 7 8 eida ling isticmaali maya ku badanya 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kannaga noi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kannaga noi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kannaga noi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Kuwa lama sedi afar shangli todoba siyet sagal tumun tumiko. Tumiko gur. Ama tumiko mat. Ya isticmalni. Kijibabni. So alana nindiri. Walibana nere. How many times mega talk ama mega gur has the word if ereika if le erow been used in the passage. Gormeda mega gur ang isticmalni ana nere. Hatirini hatirini. Okay. Walibalana B. Layli gaas haga kadamadi. Ko kale haddarer. Give siya la kari. The correct form qaabka saxda ah si of the verbs fi'ila in brackets oo goobo goobo ku jiraan. Do not refer to gadaal anka kanaga to la kari the passage or meeda until you finish intii aad ka dhamaayso ama ka dhamaayso the exercise. Layli ga intii aad ka dhamaayso or meeda gadaal in fiirdo in is gaanto macnaash. Laakiin hadda is kalmo sidayna madama una inis la roogna ko if hadi you are the park sidii ka dhaafan ama wala ka bedelan sidii ka dhaafan if you park hadi aad dhikato your car baaburka in the wrong place meelo qol meelo qaldan hadi aad dhikato a traffic policeman lam place traffic yaha soon find it will soon find its equivalent. Iya isla markay ba araga doon. Lambar lama. You are the B ye meelun taala very lucky. Sidi ya ka dafane ambu wala ka bedelan. Bedelan future ka dikan. Wali bala na. You are the will be wali ba hada doon te very lucky. You will be very lucky ade eda nasib ang wala da doon. Lucky shal baraneng. Lucky nasib lewu. Luck na nasib ku alaf. You will be very lucky at either nasib and well that don't. If hadi
he lets sidii ka dhaafan maya esa ka daran if he lets you hadiki ogolaada ada go inta ada batu without a ticket adigo wal ganaax e ban dibne number 7 you are enjoy meelum wala ka bedelanaha mailana future you will enjoy ada ka raaxaysada doonta your stay here rogowka anta eh if hadi you are bay sidii ka dhaafan bay attention ada ka taxadirta to our street signs alaamado jidka jidkan number 4 if hadi you are receive sidii ka dhaafan a request hadi ada helu ama qoblood ots like this kan hatay eh ama kan hatiska eh you are cannot sidii ka dhaafe am bonito future work wel kor holy bad laakin sidii ka dhaafan you cannot fail to obey it anti ada fully the maqgul daraysada don't hagadi wargada supply gigli la kare the correct form qabka saxda ee gigli of the verbs fi'la in brackets oo goobo goobo ku jiraan in this sentence jumlad ugu ko if it hadi haha rain maylana eskadar if it rain is hadi rob gubadaw ama mandar gubadaw haha I and shall take wali baqadada doone an umbrella rob gear am irgeer qadada doono with me irgeer ke irgeer qadada doono number lama you are the never madonna ha huh? pass best equal an idi you never passed ad madonna magudubna this test tijabadun am imtixaankun madonna magudubna am madonna ma basnu if you don't work hard ha markan meelum future la ku ele you are will never pass ada ma baasa doonto ama ma gudubo doonto this test imtixaanku ma gudubo doont if you don't work hadi ad inin shaqayn had si kakan hadi ad si macnihi ad ko ad inin shaqayn if he hadi us be here mail ku ele future ha okay if he will be here hadi us roogu doona meelatan maya be this is a lakwele if he hadi us is if he is here hadi us antir rooga before 10 o'clock tuman sa'a ama afar sa'a kohor hadi us antir rooga I shall unsee him araga doona sharuda ka jarta if he plays hadi us deelaw ndeelaw well si fail hadi us ndeelaw huh he us will get into the team wali ba kabeer doone ama kumid naga doone ama kamid naga doone team ka if hadi he us enjoy elung mailan if he is enjoying hadi us karahi sido hay concert is riwayado hadi us karahi sido hay ha esal ka dare if he enjoys hadi us ka raaxaysadaw concert is tan dambe sanya if he enjoys concert is hadi us ka raaxaysadaw riwaayado why don't he come with us may hanin raha waaye may hanin la tabo waaye ma indeed inti us hanin la tabo saa saatay tell him and shake to wait inti us sugu for me inti an us isugu and shake if he meelum bida ahi salkwele if he is not in hurry hadi us nkuran sanayn hadi us ndegdeg sanayn hadi us nkabaalanayn d sabalaig giliya lakari the correct form qaabka saxda ee gili of the verbs fi'la in brackets oo goobo goobo ka jaran in this passage in this paragraph kormeedo a mother aha received aha ama aya wali ba helay ama gadoontay a letter warqad from wali ba ka helay her 8 year old daughter gebertiye sideed sene jar ah iyo warqad ka qoblooti ama ka heli here and is part of it gib kumit ew warqadas if I hadi ana listen dugunsada hadi ana dugunsada to the radio if I am eloquent if I am listening hadi ana dugunsado hay to the radio radio hadi my if I listen sida laga dhaafa if I listen to the radio radio hadi ana dugunsado
Don't tell me in kashagdoy to do inti ana subi my homework. Shagaday guru. If hadi I ana do I am doing eloquent. If I am doing something wrong, hadi ana wal galdan subio. Hadi ana wal galdan subio hai. Melung not a don't eloquent. Do not shout at me in kagayli idoy. If the house hadi idu. Bi melunga iselim bedele. If the house hadi idu ama minka is antedi hadi idi iye wasagay santu melung not do not yelim bedele. Do not blame me in ananatoy ama inka ananatoy. If you want hadi ada fadas me if you want hadi ada fadas yel kadafe me to do inti ana so be something well inti ana so be ada fadas Melung not mele do not equal and do not forget in Hilmantoy to say inti ada ter inti ada teru please fadlan inti ada teru in Hilmantoy. If I hadi an melung belay if I am belaying hadi an in delo a nice if I am belaying hadi an delo hai a nice game maani ciyaar fayl ama game fayl hoban delo hai not melung do not yelere do not send me in kadirtoy to bed sarirti in kadirtoy ifo interview. If I had the an melung conditional in a if I had the ask if I am asking for had the an worsado hai something had the an wal worsado hai had the an wal worsado hai don't always markas antaroy don't always say markas antaroy no ama sidii ka dhaafan if I ask for something had the an wal worsado don't always say no markas may antaroy if had the It be melunga isim bedel. If it's gold, hadi dehab ate melun not a doom bedel. Do not put an dictoy. The do not if it's gold. It's if it's cold. Hadi gobob ate amadna hanjerta. Do not put the cat out. Nyanyroda amukulele binanke injaytoy. Don't say enteroy. Don't. Maya enteroy. Say oven. Markasta. So oven markasta macniya badana antaroy meelung wali banani barahay conditional ifta laakiin ma doon kanagadan anago macnihi in rirojiyan sablay gigliya la kare the correct form qaabka saxda of the verbs fi'ila in brackets goobo goobo ku jiraan in this paragraph qormeedo mother ahi received wali bahelay a letter warqada ka heli from her 8 year old daughter gabartii oo 8 sano jir ah iyo warqad ka heli here meelatan ama inta is waliba part of it geeb kamida warqadaasu warqada hadal jeh waliba ka bilaawahay tii sadatan aadiye warqad aan dirti gabartun warqadii markan qoraal sheenay in akhriyay waliba warqadee taa waliba la taa gabartun if I am listening hadii aan dhagan sido haay if I listen hadii aan dhagan sido wala taa gabartaa to the radio radio hadii aan dhagan sidaw aad iyo la hadalayt don't tell me in kashagday to do inti ana subi my homework shagaday guru shagada guruga oo awlaada iskoolka markii leen dirhamiinki iyo kashagayaan okay hadalkii dareer gabartii hadalayt wali balata if I am doing something wrong hadii ana galad subiyo haye hadii ana galad subiyaw do not shout at me in kayleedoy ay sasalet if the house hadi idu is antedi wasagaysanta ama araj dobaysanta do not blame me in ananatoy if you want hadi ada fadas I me to do something inti an wal subi ho ba fadas do not forget in hilmantoy I to say inti ada ter please fadlan inti an itara in hilmantoy kasay tadalkas If I am playing hadi an if I am playing hadi an ciyaaraw a nice game ciyaar fay loo ban ciyaarawna do not send me to bed sarirti in kadirtoy if I ask hadi an for something hadi an wal warsadawna don't always say markas antaroy no maya ani in kadidayo if it's cold hadi gobo dhan jarto ama gobob jara do not put the cat out yaan yurooda binanka injaytoy don't say antaroy don't mweloyba antaroy so oven badana saas antaroy
عجيب قبر عادي أنا نداسو قبرتي عادي دلمودو براسي ها special difficulties وليا وليابو قاسك إيه أو أدك word is often confused إرأيو بدنا غلط كلين استعمالو or misused إيه لكواري رو ما غلط كلين استعمالو يانا نبرو هاي إيه police traffic police police كترافق كده إيه are sometimes مدو مدو very polite إيد يا أسلوب إن لي أما إيدا إدب إن لي استادي بروي لكاري this example is تصالي عالكم بروي the police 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 are looking for وليبا فيريو هاي him وسي فيريو هاي أرغايته the police police are looking for وليبا فيريو هاي ما إيه حتى وليبا ويديو هايو همي ويلي لوك فيريو ان ارقني لكن مركي لوك بريبوسيشن ك دان دون ك لك درا او لوك فور نغتا مركاس فريس نغده ولي بو ها ويديو ولي بل معنى نغده اريك اه سيرش اما سيك ولك سيان مالي اه the police police are looking سببتك كويس ما يتا مركن بوليس بوليس آر سببتو كويت مات بوليس اسمايل ارنى قدال انك كنا قنو اللي مباهن ينا حوق افك انجريسك سؤال لي سوار صدو كرو ما يوالي انجريسك ولي باشاكنا انتي والوال بيقو جماعة اس لكدارو مركاس لسيو آر مركي كنتينيوس ات والوال بيقو شلي انا اس انتيو قادهين اس ان لجرن قداليو اريك مركان ميلون بوليس هيالا بوليس كبحسنه ولا كلغنا لكسف اي كور جمعنا لكشف سف اي كور لماذا بنغده الا مدي لم بوليس اما ناك بوليس لا ارما بوليس لي هولر نحو شيء ولي بنغده نحو لين كسو ناون 8 parts of speech او ايه noun, pronoun, adjective, preposition, conjunction, interjection, iyo lil mid eh. Noun xibinta kamid ayaa galay. Noun ka badan yahay qaybsan yahay. Waliba ku sii ayaa naxwaga leen ka saw. Collective noun. Collective noun may tilmaamay. Collective noun waliba tilmaamay. Waliba la eray. Collective noun kana sheegow wala jamaac Allah ka gaadow. Wala jamaac iska eh. Hatana halinto hal kullah ka gaadow. مركن collective noun والكست أو collective noun هكا أرى رو شلن إي جمعن إي إلا لك شل إدايو شخص لك الدارو تصالحا هاد بوليس بوليس إس والإركور بوليس أرنا والإركور لكن إي جمع إي كلب واللنق هذا لكن هو بأدا تارو بوليس مان أما بوليس ومن مركاس أدي إدايتي بوليس مان هو بأدا تارو لنكو بوليس ومركاس أرمال سيكور بوليس مان is doing إلت لكن هو بوريس لي حاجة ده تيجي انت مركز كولكتيف ناون هو هذا فداسون ار سياس هو هذا فداسون اس يا سياس سيدي ليلو تيلي ديلاي هان تبو غور هو بنا فدا فرق دار كاي ما هينه ساساتو ولكا سي تاوي مركن ولي بلنا بوليس the police police are looking for ولي بيديو هيم they you have not found him mahalna maqobna there were waliba roogay police roogay everywhere mail cast b pay attention ka taxadira la kaari to waliba ka taxdiraase care ray kaleero take care ka taxadir of look after hananeyo lamada social bardan compare is barbardhiga la kaari the following wala hadareeran please fadlan pay attention to ka taxadir the blackboard saburada ka taxadar saburada wala ka qoraw ka taxadar pay attention ka tu ka taxadaraw I don't care walba ma inka jar if you breaks hadii aad yibiide if he breaks hadii us yibi his neck qorti sob us yibi walba ma inka jar neck qorta leere aragayte ha walba taraysaday ma don't worry about anka walwalo the children the garden ha the garden درجينك
ama beerti yar aan ku walwalay I'll take care of it ani ka taxadira doon will you while you are on holiday intii aad fasaxa ka maqanta please fadlan look after hananoy the children awlaad for me ani in hananoy when I am out madii aan maqanna markan waliba baranahay erayogun in isdhowiin kwa waliba ha pay attention ka taxadiraw care galba taraysaday maani taraysadu okay take care of it yana ka taxadiraw leeyo look afterna hananayo remain and remain remember ya paradana remain and remember meshal ay this night ogaysiiskum is a reminder digniintum hasusiyu remain waliba hasusiyu kaleere rememberna hasusta leere rememberna madamada waliba nagadaase salaamow ka nagadaas waliba la ka era kore remember me your sister walaala inka salaam remember inkastoo dadka barshay hadalkaasi hadal irdaalad nagadaw hatana remember me your father awka inka salaam wal era kore waliba lana laakin wal ka heliyow ma la remember la ka heliyow ma hoob lan laatan jar ka remember me your wife habarta inka salaam hoob ka era okay way hadalka xishmada ee dumaalada inka salaam ahay okay ama walaalay inka salaam hata okay waliba lana I reminded him and waliba us hasusiyay to post my letter until work until us boostada dhiga wargaday aragay remember hasusiyo I remembered waliba hasusaday to post your letter until wargada boostada ana dhiga ah madu hasusiyo madana hasusado remember me in kasalan to your mother ada you if you receive hadii aad hel a request codso like this kan hataya instead of saying into an erfani one ko must waliba waajib a b intii u sahada careful ko taxadar badan these days maalmoogun intii u erfani we can say waliba erkornaa you must be careful these days maalmoogun intii aad eedan taxadarto xaalada ma fayl oo kala one must never tell lies koona intii been sheegnu intii aan erfani waliba fayle oo ka fayle erkornaa you must never tell lies madon inta aad been sheegto ma you can have this sense you other can have waliba well macni you can have you do wala leeraw can have waliba well dad korte erayga you waliba well dad kore for the sense macna of anyone of cast other lan cast you wala erkor exercise lately choose story la kari the correct word is erayo saxda in the following sentences jumlado hadareeran erayo saxda dooray isnimeyo ma inka galan heetidan hob maro kasta aan asharku si sharaxo ya hano ibal fadhiga bugun anina sharaxo hay iyo na ka faa'iideysadaayaan iyo mar walba in galan heetayaan waliba ilaayna maadaama aan dubai ma hadalayna maalmo hadalkii reegayta afka soomaaliga mic ma kanagto walka heliyan maleeyo haya hadde dad waliba la ka yaabe kumanaan ama boqolal kun dad anti asharkan iyo si joogtay min guriyasho email walba kala socdaan laakin hoobana kanagu haye siinka codsadaha isigna dulqaadada dadka una in isla roogna way weeli codso hooba kooy inta la fuliyo fayle reegayta hadal shee waliba haye arday markii leembar bardhiga dalkan barwaagada taala arlaadi dulkan hodanka ee ali in hibeeyi hantado kubuuto ku hindi saabantin asin hasusiye watari reegayta hormarka i dhirigdo geedo la ku helaw hantida kubuuto ku hindi saabantin asin hasusiye regayto wali balata haano hidjo la amaw haano hambaliyo la amaw haano meraasho la amaw haano habkaadiyo i hilibsho la amaw hereegi i olondo fajiiti haysada hadalkun eedan fiiriya hormarka i dhirigdo geedo la ku helaw hantida kubuuto sin hasusiye haano hilib haano hidjo la amaw haano hambaliyo la amaw haano meraasho la amaw haano habkaadiyo ii hilibsho la amaw hereegi ii olondo fajiiti haysada ah inkastoo hereegi dadku bersho macnaheeda arlaadi
dadku birsho iyo ka ay jaray amni ay jaran hebelow se hereega amo horogel harantiyo er jaran atana hurle iska dhamaatay holi balna hunguru dartis hamar min ka guraw hunguru dartis galnya min hor sadaw ya terfegeeta rega holi balata dulken hodan ka e ali in hibe hantada kubuto ku hindi sabantin asin hasusiye hormarko idere dogedo lo ku helaw hantada kubuto sin hasusiye oli balata regayte hanol leher galaw hos yo gobob e hanol hursadaw himil igalol e jirit hanuntu toosan bidka king habogasu hungulki i arfaki hiriri haysada eri den hiriri haysada adunyada may kala tuuge jinnama wali bal hatan leya regayta ama abwank abwantar isleya wali bal leya hangid i golon wali bal leya horta dulken hodanka e ali in hibey hantada kubuto ku hindi sabantin asin hasusiye hormarko i dherig dogeedo luku helaw hantada kubuto sin hasusiye hangid i golon hur igalanj hangid igolon hur igalanj hurbung i dakal hano lok qoraw i humbawi haysada hunguru dartis hamar min ka gura hunguru dartis galnya min hor sadayo ya kori horan darer nang hai exercise leil choose dora yel kare the correct word is erayo saxda in the following sentences jumladu hadareeran ko you can only ad waliba شلدي لان برد كورتي if you look you other can only ولي شلدي لان برد كورتي if you had the other look after ايران امسا بي attention كتاهدرت ادي اد هنانا ايتو ايران امسا ادي اد كت ولي بلنا you can only learn ولي برد كورتي ادوال برد كورتي if you pay attention ادي اد كتاهدرت لما don't forget ان هلمانتوي تو ان هلمانتوي ما ان هلمان remain اي remember كي قليان Don't forget in Helmanto to remind me in Tiani Hesusid about it Arantas tomorrow per Lambert said the police boliska is knocking. Yerane Misa is are knocking. Lamada Berakorn. The police is knocking. The police are knocking at Habar Lofuri, Lancaste, and Bernante. Hoye Surunton Walnecasa Docor. Hobby Adadia da Maisanta Lofuri. Hoye Fedidon Wolfurukor. Hoye Yifta Wolfurukor. Hoye walgursado kor erlahay hooyo fadhiidan walgursado kor hooyo suruntan walgursado kor hooyo hadareerton walgursado kor habar la furi la fadawna ifkan walka furu kor surunkan walka furu kor dareerkan walka furu kor roorkan walka furu kor the bonus laakin roorka inta la ka furu walka faydeey onoga roornay qaniyan il furiyada kale magakin hormare The police is knocking at the door. Albaabka garaa ahay ama tumohay. Ama the police are knocking at the door. Lamaad wali erkor. Our neighbors, the risking, will pay attention. Yeah, rane mise look after. Our neighbors, the risking, yelena. Will look after wali banne hanna na yidone. Our house, minkeng. When madi, we are away. Unumagangna. Lambarshang. Remain me. Yes, you see, I miss remember me in Kasalan. Remember me in Kasalan to your wife. Habarta ama islanta in Kasalan. Well, kill you, metas. Castena. Barkan Ardea, Asharke Kaftanke, Melasen in Roga, Asharke to Mili had Boog, Practice and Progress, Unitki Kowat Boogi, Asharke Iwanshi High, a polite request. Mailing and Nicker, Danjobus in Banti, Waliban, Kaleri Recortana, email address JUCA, Adam Space Increase at Hotmail.com, Ama Adam Lufluvate. At hotmail.com wali bana asin dersiyo haye oo hsin ka dersiyo haye maalin eedan ingiriis iyado baxda maalmeenti ma baxda maalmeentu nabadi wal barashada jeelnay habaabulan an naftay in nafti nafafiyalkin wali ba andar daarmo haye rabo ku absiinta may weeli dhamaanteng mud ya safetys elenting la surum maana ma ka fursado doon markan lankasta ilaahay dartis waliba anka dardaarmaay amalka intii us ilaahay dartis an qabada asharkun asharka higa
كهر ولا بني آدم لا إن النفط ميلهن روج مؤشيني هابو إن النشل أوف صدق أرضي ولا النجع بلنتين ولي بوها هو اللي أرجع نطول فردوس فردوس